أنت بلغات كأي واحد كتير وضل يسكح لي دانتا أود وين يبرعه وضل يسكح لي دانتا قرلوج دي يبوه الله وضل يسكح لي دانتا قرلو قري على يبرديك ما أنت واحد صو ودوي هنا أبو جاجي حسب جا كل بيك وكتير ما أنت واحد كهير جري ما كيران وده نمدح وينه ما أنت تضبط صراع ما أنت عدل كه هذا يسي حلي كان بينه ما أنت الوكتيره ما أنت برع كامي فلانة وحق والله أنت وحقاد ياد ما أنت ونصيب درع ما أنت حسب جا كل ميين ونا عرقتين يبينين وحقبضنا الرب رعك يبني. أفينك حسب جا معارضك ودني قبل كتقرير عبد ولي سنبول أو غارك مدور باهنتا كلها اللي مجال ده برع حرمت قبل كتقرير أي وح عمرك وريسك هاللي سفر كمدحونها سومالي لان أو كسوة دني مجال ده نبرع حرمت قبل كتقرير يسيتو كله قبل ده برجع سومالي لان أفينك أي دليل حكم أجدي حكومة ده وقروذينك يا مدحون موزة. isagoo sheegay in wasiirada uu soo diray magaalada Burco aanay u haynin dad soo dhaweeyay iyo sidoo kale cod toona waa kan afayeenka oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya een sideen wada ogsoonahay 7 sano ee u dambeeyay ee xukuumadda uu hayay madaxweyne Muuse Bihi Cabdi waxaan ogsoonahay dhamaan inaan gobolka Togdheer baahiyadkii u ballan qaaday xukuumadda jirta ama xisbiga talada hayay kulmiye inaanay waxba aanay ku doobin sida weynu soo naay maanta magaalada Burco ama gobolka Togdheer waxa weeye waa gobol xiran siyaasad ahaan dhaqaale ahaan horumarin ahaan maanta waxaan wada ognahay in madaarkii weynaa ee magaalada Burco uu xiran yahay in library-gii magaalada Burco ee xukuumadu balan qaaday la dhagax dhigay imi ka muddo 2 sano iyo dheeraad ama 3 sano ku dhow uu qabiyay yahay waxaan wada ognahay baaqa ka soo baxay ama cabashada ka soo baxay isbitaalkii weynaa ee magaalada Burco inaan 8 bilood ama 5 bilood waqti ku siman aan shaqaale aan mushaar qaadan waxaan wada ognahay bridge-kii weynaa ay isku xidhay xaafadda Balaasa iyo October aan waxa laaliyay wax ka suurebay aan jirin ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi uu dhagax dhigay muddo laga joogo 6 sano maanta sida ay wada ogsoonahay xukuumadda maanta jirtay ee madaxweyne Muuse Bihi waxay ku faantaa waxa weeye waa wax qabad maanta gobolka Togdheer sida aynu aragno فوقاين حقا وزارة مارية دمو يعني تطبضها سروح برعا لغا قبطي مجران مدح وين ما انت برعا وات كسو سعوتا ان بدلنا وحنارك يقول هذا كل مية او كفانتا تاريخ ايه هرومر لغا قبطي قبل هذا ما انت مدح وين وحن كوش رابشي اوغس ما انت سيدا ان ودوكسون هاي هرومر كما انت برعا كاغا سو هريانا وحوي وزارة هرومرين تمارية دفوق ايه دادسان maanta taariikhda burca kaaga soo horaysaana waxa weeye waa jabkii qarankaadu geysatay adigii xukuumadaadu madaxweyne maanta gobolkan aan joognaa waa gobol xiran siyaasad ahaan dhaqaale ahaan maanta saameynta dagaalkii laascaanood gobolada Soomaaliland oo dhan si gaar ah ayuu taabtay gobolkan Togdheer maanta waxa weeye ganacsatadeedii waxa weeye dhaqaalihii halkii ugu hoosaaba dhaqaaluhu maraya gobolka maanta waxaynu ognahay gudana madaxweyne maanta 7 sano oo maanta adalka hadaysay xilli kaambeyna maanta lagu jiro maanta burca kaamay filanay wax qabad la'aanta maanta inaad ku soo noqoto maanta wasiirada gobolka yimi ee maanta marba meel istaagaya maanta asadkii uu xisbigii kulmiye lahaala ee maanta qof ay soo hortaagaan iyo aragti xisbiyo ay ka iibiyaan maantala waxa aad iyo aad maanta u nasiib darra maanta xisbigii kulmiye inuuna aragtina iibineyn wax qabadna reeb burca ka iibineyn maanta markaynu eegno 7 sano ee dalka u dambeeyay maanta xisbiga kulmiye wuxuu burca gashaday ma jirto xukuumadaadu waxay gashatayna ma jirto maanta waxaan madaxweyne Muuse Bihi Cabdi xasuusinayaa hadal uu ka jeediyey gobollada galbeedka oo lahaa gobollada galbeedku way ka qabowyihiin gobollada bariga waana ka hormarsan yihiin waana ka tala fiican yihiin madaxweyne maanta waxaa markhaati furaysa kelmadaada maanta gobollada bariga oo waxay ku markhaati furaysaa gobollada bariga dadka jooga ee buundhiga u tahay gobolka Togdheer oo gobolkii halganka oo gobolkii geesiyaashii iyo xadaariintu ka dhalan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliland buundhigta oo ahaa maanta waxay cadeynaysaa maanta in adiga dalka laga diro iyo dhammaan inta kulmiye ku abtirsata maanta waxay ballan qaadayaan oo burca diyaar u tahay oo buundhigu noqonaysaa isbeddelka dalka laga rajaynayo oo insha Allah isbeddel khayr qaba oo kursiga maanta lagu saari doono murashaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi iyo gudoomiyaha xisbiga wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan wadana madaxweyne maanta ballanqaadkaagi waxa ku jiray wadada isku xidhi doonta Oodweyne iyo Burco wadada isku xidhi doonta Qorlugud iyo Buu Hoole
wadada isku xiri doonta qorlu qoryaala iyo baladiig maanta waxa soo wadooyina oo buugaaga xisbiga kulmiye kugu jiray maanta wax ka hirgelin ma jiraan bulshada gobolka Togdheer way ku sugaysaa maanta wax qabadna kaama soo horeeyo aragti maanta xisbiga adeebsana kaama soo horeeyo reer burco waa kula xisaabtamayaan waxaanan ugu maqalaa inaa tiri burco waa la xisaabtamaya burcana waa diyaar iyadoo mid ah oo kula xisaabtamaysa ayaa leh Cabdullaahi CBA TV magaalada Burco.